marka dhanka waxyaalaha hadda taaganay siyaasadaha dalka iyo deegaankana fahankeeda laba qodob baa anaga dowlad ahaan aasaas noo ah guiding principle baa leeyahay macnaha mabaadiida aan ka duuleyno ee aasaaskii waa laba kow waa in deegaanku nabadgelyo ahaado nabadgelyo inuu ahaado deegaanku oo laba qayboodah kow inaanan sidii hadda ka hor dhici jirtay marxaladaha siyaasadeed ee ku soo kordha dalka aanan ka hor dhicin oo sidii nagu dhacday dhowr jeer muxuu ahaa culays aynan qaadi karin kuna shacabkan ku iman kahordhac waxaan ka wadaa 1994 waan ogeyn dowladdiihin oo markaa timid oo cid walba taageersan tahay oo reer galbeedkii la socdo yaa duurka la galay qori la qaatay duruufihii ku kalifay arrintaa hama jiraan iyo talaal xumadii muxuu ahaa ka timid xukunka qoladii qabatay waaga laakiin haddii xoogaa talada la ballaarin lahaa waxaa dhici karta deegaanka o dhan dagaal ma wada gelin meelo badan dagaal gelin baa jira in ama dagaal laysku wada raaci lahaa ama nabad uu laysku wada raaci lahaa marka xoogaa degdeg iyo talo la marorsaday waxay keeni kartaa in halaag fara badan u dhaco marka inaan taasu kala dhicin hadda afartaa sannadood laga soo bilaabay xisbi la mideeyey ilaa iyo hadda oo booliisyadii dib loo habeeyey marxalado siyaasadeed oo ballaaran oo saameyn laba dhacaya kuwaa dhacaya si cadiifadla iyo si horbooda inaan loo gelin kow aasaaska u horreeya uu noqdo in nabadgelyo deegaanku ahaado xagga xiriirka dalka aan la leenahay talabaadna in dadku ay ka badbaadaan dowladda oo iyaduna state repression gudaheennana cadaadis dowladeed inuuna imanin in laga dadaalo cadaadis kale oo amni darro keenayo qabaail isku dhacay iyo dhulo laysku haystay iyo waxyaalo nidaamka gigijintiisa la xiriira ha jiraan laakiin aan state repression dowlad dad cadaadinaysa ayna deegaanka ka jirin dowlad dagaal gelinaysa dadkeeda na inayna jirin waa mabaadida laga duulayo iyadoo arrimaha laga duulayo waxaan aaminsannahay in dhanka nabadgelyada xuquuqul insaanka xorriyadda kobaca dhaqaalaha ee gaar ahaan ganacsiga xorta loo leeyahay in waxyaalo badan laga qabtay afartaa sannadood inkastoo xaaladda guud ee dhaqaalaha labadii sane u dambeysay gaar ahaan ay waddankaba lala qabo xaalado fara badan oo hadda meesha xooggeena saare ay tahay iyo nolosha dadka haddana in wax weyn laga qabtay baan aaminsannahay dhinaca siyaasadda oo kale hadda waxaa taagan wuxuu arrintii dib u habeynta booliska waxaan aaminsanahay si fiican in loo maareeyey ahmiyadda u weyn waxa weeye in hay-adihii nabadgelyada ee dalka marka la reform gareeyo inaguna aan tii raacno koonsarniyo gaar inoo hadday jiraan xuduudaha ay noqon karaan gudaheena ay noqon karaan kuwa xuduudaha deegaanada kale leenahay bain kuwaana see arrimaha u maareynaa layidha oo la isweydiiyo inaan si duuduuba uun wixii yimaada ee dalka kusoo kordhaba aan diidno iyo aan ka hortagna la odhanaya ayna sax ahayn oo halaag iyo dhibaato ay dadku u keenayso in la fahmo marka ciddii diidaysaana inay anagu xisbigii talada haya baan nahay go-aanadan meeshii la fadhiyaan qaadanaynaa mas-uuladii taariikheed baan qaadanaynaa ee waxaa ka yimaada haddii lagu halaagsamo annaga madaxa annagay saarnaanaysaa haddii lagu baraaro annagaa wanaaggeeda yeelanayna mas-uuliyadda iyo riskigaasaan qaadanayna markaan go-aanada noocaan aan u hogaansamayn aan qaadanayna cidda arrintaa ka biyadiidsani iyaday saaran tahay inay fikirkeeda sheegato ay ka hadasho iyaduna meelaha kalena waa sidaa un deegaanada laakiin innaga deegaankeena waxaad moodaa mucaarad adagoo saasa ma lihin ashkhaas siyaasadeed oo ashkhaas fara badan habaysnayn oo siyaasiyiin a jira oo mucaarada laakiin mucaaradku waxaad moodaa inuu rabo dowladdu inay dowladna ahaato mucaaradna ahaato labadaba oo wixii dowladdii iyadoo ka tirsanay go-aanada ay qaadato iyadoo ay diido yaad moodaa laba shaqo weye labada shaqo ma wada qaban karno anagu ta dowladdaanu haynaa iyo xisbiga talada hayaan nahay marka anagu waxaanu qaadanay waxaanaa dadkii udana udan ma aha haddaad leedahay marka adiga tahay inaad soo qaadato makrofoonkii dadkaa dhex fadhiisato jiha aad dhiibto tiraa waxaan udan maaha waxaa inoo dana sidaa dhagaxaan tuurno qoryahaan qaadano durka aan gallo sida inama wada sidaa tira adiga ku taala laakiin dowladdii iyadu dowladdii ka tirsanay may mucaaradu booliisku waa la bedelaya waa in la diidaa xukumaddu waa inay diidaa isbadaa la midaynaya waa inay diidaa dowladdu marka maxaa xiga haddii aan diidno what's the alternative waxa ayaan layeelin waxa ka miisan waxa hala yeelo waaba maxaa la yeelaa marka in shaqada xisbiga xaakimka iyo xisbi mucaaradka labadooda anagu ma qaban karno walaalahana dowrada ama ashkhaasta siyaasadda nagu ka biyadiisa waxaan kula talinaynaa aragti taa anagu aan qaadanay dadka u dambeytaa nir ka duwan hadday hayaan inay si
geesinimada ugu dhigreen ay soo bandhigan dadka laga dhex guuxo oo shacabka lagu dhaxto lagu dhaxtuuro oo haweenka iyo dhanyarta iyo lagu dhaxtuuro waxa ay nagu soo socda hal ma hoggaamin ma hoggaaminta waa inuu qofka banaanka soo istaago oo uu risk qaato masuuliyad qaato ila waxa iyo waxa aan samaynayna waan bedelayna booliska inuu yidhaahdo way hoggaamintu lama bedelayna waa hoggaamintu laftigeedu lama bedelayo wadadaas aan hayaana waa hoggaamin laakiin ducka yarnimada iyo maaragtay xilaha noocaasi wax siyaasad ahaan innaga ina horumarinaya maaha qaabka deegaanada kale looga falceliyana waa qaabka deegaanada dhan ururadii ka jiray mucaaradka ahaa unbaa soo saaray bayaano ol haun anagu ma ogelin hawsha oo waxlaha kii dowladda ahaana waanu ogolahay mbalaha taasoo kale xadaarad siyaasadeedna loo gudbo ayaa muhiim oo qofku waxa uu aaminsan yahay uu bannaanka uu soo dhigaa fiican asalkana uu innaga deegaan ahaan dhaqankan hadda bulshadeen lagu dhex tuuray ee ah masiibooyin soo socda ka hortagooda in aada laysugu taxallujiyo oo kuwa taagan aan waxba laga qaban in layska daayo imika waxaa laga yaabaa lix bilood ka hor haddii la oran lahaa ciidamada iyo waxaan iyo dib baa loo habaynaya bayzaway waa baabi'in iyo dib u habin waa kala gaar gabada in la fiiiyo waxa weye dad baa moodaya in marka la yidhaahdo dib u habin baa lagu sameeya beentime maaha waa la baabi'inayaa wakiil la lahaa af soomaali ahaan waxa weeye tir ahaan ma jirayaan qalab ahaan ma jirayaan qaab dhismeed ahaan ma jirayaan mushaahar ma haysanayaan amnigii deegaanku yani korban meel baa loo gaadhsiinayay qaar waxaa lalahaa macalkeelayaasha gudaha ah waxaa loo wareegaya ciidamo qaran baa lalahaa dadka lagu lahaa marka ma aha inuun la xijeclo un laga qabay ciidankan oo isaga laftigiisu afartaa sanood la xijeclo in laga qabo doorka ugu muhiimsan hoggaaminta ay leedahay maalmihii la imanaya hanala kala diraa lalahaa waa la ogyahay hanala kala diro ciidankana ma aha waxa dhibaatada iyo wanaagga wada waa hoggaaminta siyaasadda beri ka maalin cid ugu tala gashay shacabka inay dhibaasato hadday timaado isla ciidanka laftigiisu shalay wixii uu sameynaya wax dib baa lagu celin karaa haddii go-aanay ka timaado siyaasadda marka waa hoggaaminta siyaasadda ahmiyaddu afartaa sannadood in la jeclaado oo dadka ay badbaadiyaan oo dagaaladii lagu soo qaaday deegaanka ay ka difaacaan oo akhlaaqiyaadkoodu iyo ay dib isu beddelaan kaalinta ugu weyn ammaanta ugu weyn xukuumadda ku leh iyo hoggaaminta maanta joogta in dib loo habeeyana duruufaha siyaasadeed dalka ka yimba tahay faa'iidooyin badanna way yeelan doontaa waxyaalaha halista ee laga baqayana xukuumaddu waa inay iyaduna hoos u eegto waxaa ka mid a xududaha maxaa ka dhacaya armaa qabaayil hubaysanay soo weeraraan dadkii isleyn iyaa kala qabanaya armaa deegaano kalena soo weeraraan waxaana waa konsarniya sax oo valida oo shacabka ka imanaya oo xukuumaddu tahay inay iyadana istaraatiijiyaddii waxa ay maarayn lahayd ay la timaado ma dhismis garaynayno waa konsarniya sax in gacanta lagu hayana waa suurtagalba laftigooda wax walba in shir loogu siiyana habuuninan hayn baa laga yaaba marka ay waxyaalaha noocaasa haddii dareen wadaninimo uu jiro in layska waraysto oo xogta la isweydiiyo oo talo la isku darsado ayaa muhiima marka in degmooyinkii boqol laba boqol askari degmo walba xaadir ku ahaadaan gawaadhidoodii haystaan isgaadhsiintii haystaan police stationka uu dhisan yahay maxkamaddii ka dhisan tahay dowladnimadii baa dhaadhicinaysa in fact processkan hadda bilowday waa inaan uga faa'iidaysanaa wax walbo soo kordha wuxuu leeyahay khasaariiyo faa'iide inaan uga faa'iidaysanaa inaan dowladnimadii salkad ku gaarsiino oo dhammaan sagaashan iyo shanta degmo boolis shaqaynaya oo fankishiniga oo systemkiisii in lagu abuuro waxaa soo hadhaya markaa ciidanku shaqadii uu hayay ee kale ee dheeraadka ahayd ee la tebayay qodobadii hadda aan ka hadlay ah amniga xuduudaha isku dhacyadii qabaa'ilka isku dhacyadii qoomiyadaha kuwaa maxaan ka yeelayna adaa soo hadhaysa kuwaana xalkoodii magaraynsa gacantaa lagu hayaa marka habboontahna waa lasoo bandhigi doonaa ciddii faahfaahin dheeraad uga baahanna fagaarakan ka kooban waa lala wadaagi karaa waxaa xiga security integration ba hadda socda oo ah hay-adihii amniga ee dalka in la mideynayo taana inaan ka qayb qaadano wey inaan ka hor nimaadno marka ka qayb qaadashada waa laba qaybood ciidankii halkeed inoo joogay inuu ciidan soomaaliyeed oo deegaankii boolis u noqday waa wejiga koowaad wejiga labaad waa ciidamadii qaranka iyo ciidam federaal booliska iyo militariga iyo sirdoonka inaan dad gashanno oo ku darsanno annagoo ka bilaabayna erboodhyadiina jaamacadihiina in qaybtii aynu kulahayn dadka ilaalinayaaba ay soomaali noqdaan inaan ku darsanno wejigii labaad taana waa la wada qorshaheedii waxaan diiday inaan israacinno hal mar maadaama markaa loo dhigi lahaa waa la kala diraydii ay meesha ka soo bixi lahayd oo ciidanka waa la qeybiyo barna waxaa lagu daray boolis barna waxaa lagu daray militari iyadoo hadda ay ficneedba shacabka loogu dhigi lahaa in kolka hore faceka koowaad ciidanka oo dhan inuu ciidan deegaan yahay laga dhigo oo la qaato laba in kaalintii aynu kulahayn booliska federaalka iyo ciidanka qaranka jarano gaar ahaan saraakiil in la sameeyo waxaa laga badbaadayaa iyadana khatarta dadku ka cabsanayaan saxda ee garta maadaama dad la dhibaateyn jiray ahaayeen
marka security integration kan ayaan qayb ka qaadano political integration ki meel fiican buu maraya maxkamadii baynu ku jirnaa xisbigii baynu ku jirnaa golayaashii siyaasadda la fadhiya oo aan banaanka laga fadhiyo oo la lahayn afar qolaha shirtay adoo aad fadhida security integration ku face markuu dhamaadana ama aan bilowna hadii la yidhaah qorshaha lix ilaa sanad gudihii in wax badan oo isbeddel laga arko halkaan saraakiil Soomaaliyeed madax Soomaaliyeed oo ciidanka ku jira intelligence ku jira in la helo marka laga shaqeeyo waxaa higa economic integration isdhexgalkii dalka aan ku lahayn ee dhaqaalaha waa isagana ebir karnay marka in dhaqaalahana wax lagu yeesho waxay kala fududayni culayska halka ka jiray galaftigeeda intan yar ee la isku dul fadhiyo in ka ballaaran in loo gudbo population uu kordhaya tirada dadku kordhisaa fursadu waa soo yaraanayaan danyartu way soo badanaysaa korriinka shacabku aad buu badan yahay waxaana dhan waxaa lagu maarayn karaa suuqyo kale oo nololeed in la sii raadiyo waxaana ugu horreeya ka dalka aan ku leenahay aan qaadano kaana economic integration kuna wax badan lagama qaban xukuumad ahaan runtii laakiin waxaan u baahanahay inaan wax ka qabanno oo la arko ganacsato ballaaran contractor ballaaran oo Soomaaliyeed oo adsabiya dhulka ayaa ku leh sida kuwa Soomaalida Kenya ba waxa la socotaan in muddo 2 sano deegaanka ciidamadii ay ka maqnaayeen qaranku laakiin hadda ay soo laabteen meelo badan arrimaha noocaasna iyada laftigeed waxaad moodaa dadkii tala xumadii shalay dagaalada inay geliyeen haddana maanta inay ka shaqeynayaan haddana dadkii masiibo ku timaado marka mid waa mid oo waa in ciidamadan soo laabanaya dhaqanadii hore ee la sameen jiray laga hortago oo dadku ayna cabsi dareemin oo aan lagu had gudbin waa meel waa hawl maamulka iyo shacabka u taala midna waa mid in la daandaansado oo arrimshada la abuuro oo maareeyay dhibaatooyin dadkii loo keeno hadhowtole oo saasantida aan aragno kuwa noocaas ah in laga baraarugo oo laga hortago in miyitaab aan aaminsanahay kaalintineeda aad ka ciyaartaan wixii shalay jiray dhibaato ahaa jiray maanta inuu soo laaban karo ma qabo waqtigu isbedelay technology-ga isbedelay hoggaamintiiba isbedeshay ilbaxnimada isbedeshay waxaalaha dadku u dulqaadan karaan yaa isbedelay marma siyaasi yaa isbedelay urur dagaalamay malihiin xaq jir malihiin marka yaani waxaalahi shalay jiray ba imanaya inta la yiraahdo in iyadu inagu aynu kalko horaba ka sii shaqeyno waa khald arimaha ugu dambeeyay xaq jirka dad Soomaali baynu nahay meel oo xaq jirba ka jira xaq jirnimadu dhibaatoon bay keentaa marka dad dad yow kala kula diin ahayn ama kula qumiyad ahayn aad magaalooyin ku layso dib hadhow masiibooyinka ka yimaada aad inba masuuliyadeeda qaadaya sababtoo ah masuuliyadda saaran in hawsha laga badbaadiyo dalka wixii aad ka cabanaysay hadda aad lahayd waxaas ay ugu soo socdo wax afa jibaarka ku imanay qolka taana aad masuuliyad qaadi marka inaan si ka ballaaran siyaalaha qaar ku hadda loo wado gaar ahaan ururadii hadda ku jirjiray qaar kood iyagoo dana siyaasadda eegaya ay dadku dhex tuurayaan in laga waantoobo lagana taxadaraa muhiima iyaguna in cashar ka bartaan 30 sano ka hor qofkii qoriga qaaday ee 5 sano ka hor qoriga soo celiyay iyo kii 30 sano ka hor qoriga qaaday ee 15 sano ka hor qoriga soo celiyay maanta inuu yidhaahdo qoriga maxaa loo dhigayaa inay saxayn haddii shalay kula qubanayd in la soo dhigo oo kaad aad u haysaa soo xareysay kuwa dawladdu ay mushaarka siiso duurka u baxaan saxma munaasabadda dahfurka buugan ayaa intii lagu guda jiray waxaa lagu yaboohay 400 milyan oo beer waxaana lagu soo bandhigay naqshada xarumaha dhalinyarada ee kharashkan lagu dhisaayo